هاي هاي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لدى مسلمين تامل كستوى الدنيا كتشوبتان كسر دوادا خير الله يدين سيا برنامج قيمة يقا يبال وانو رجين انو ان او بلشد مسلمين تامل يتشوغان بانفعو barnaamijkani wuxuu ku saabsiisan yahay guud ahaan waxaan dhihi karaynaa guurka ayuu ka warramayaa, sidoo kale wuxuu ka warramayaa arrin aan hadda ka hor aynu bilownay oo arrintaasina waxay ahayd arrintii barnaamijkii la dhihi jiray magaciisa dokh.com. dokh.com wuxuu ahaa bog ama mareeg dhanka internetka ah oo ay ku kulmaan walaalada guurdoonka ahi ay ku kulmaan iyadoo markaa culimmada soomaalidu markii ay iskaashadeen ay boggaas islaamiga ah ee guurdoonka ah ama dokhdoonka iyo jacayldoonka kaydantaba intaba lagu yeedhi karnaaye ay markaa waxa weeye loo diyaariyey guulo waaweyna laga soo hooyey oo ilaa iyo hadda markaa alxamdulilah 4 qoys ay ka dhismeen oo ay ka guursadeen falilaahi alxamdu, dadyo aad u tiro badan oo dhowr kun iyo dheeraadba ay iska diiwaangeliyeen, iminkana ay si markaa joogtaha ay u isticmaalaan. Marka ilaa iyo bishii Ramadaan wixii ka dambeeyey activity-gii ama waxaan dhihi karayaa nashaadaadkiini tooska ah toddobaadkiiba mar baan dabcan soo geli jirnay oo aynu barnaamijka ka hadli jirnay oo aan isku dhiiri gelin jirnay, laakiin intii Ramadaan wixii ka dambeeyey isku manaan dayin. iminka insha allahu tacaala mid toddobaadle ah buu noqon doonaa, halkiibana waa laga sii qaadi doonaa insha allahu tacaala. Marka wax weeye maanta waxaan ugu talagalnay in marka hore barnaamijku wuxuu yahay iyo macluumaad iyo tafaasiir iyo information inaynu kala qaadano, ujeeddada barnaamijkuna wuxuu yahay in laynoo qeexo culimmadii markaa walaaladii muslimiinta ahaa iyo culimmadii ayaynu waraysan doonaa insha allahu tacaala. Markaynu waraysano su-aalooyin ayaynu weydiin doonaa ku saabsisan barnaamijkaas iyo guud ahaan guurka ku saabsisan ayaynu weydiin doonaa, kadibna waxaan u gudbi doonaa su-aalaha iyo markaa weydiimaha ay walaaladu ay iyaguna qabaan, walaalada iminka sida tooska inoo daawanaya ay iyaguna qabaan, markaas ayaynu weydiin doonaa insha allahu tacaala culimmadeena aynu weydiin doonaa iyagoo nagala qeyb qaadan doona commentiyada ama faallooyinka marka ay soo bixinayaan aanu akhrin doono insha allahu tacaala, isku dayi doono inaan akhrino. Sidoo kalena telefoon numbarka waan idin soo qori doonaa oo mar dambe ayaan idin soo sheegi doonaa marka ay telefoonadu diyaar ay noqdaan. Iminka waxaan isku dayi doonaa insha allahu tacaala dhanka Facebook-ga waxaan u yeedhi doonaa walaalkay Sheekh Mustafa khayr allah siiyo, waxaan doonayaa inaan ku invite gareeyo ama aan ku macsuumo inuu life-kan si toosa igala qayb qaato. Marka commenti ayaan rajaynayaa inuu ku soo qoro xagga hoose si aan markaa u arko inuu online yahay, kadibna markaa waxaan isku dayi doonaa inuu isaguna life-ka igala qayb qaato oo si toosa u soo galo. Hadday taasi ii suurtoobi weydo waxaan uga gudbi doonaa dhanka telefoonada oo aan markaa waxa weeye walaalayaal aan cod ahaan in uu culimmadu ay nagala qayb qaataan insha allahu tacaala. Marka teknolojiyadda waynu ka faa'iidaysan doonaa, falilaahi alxamdulilah, mahadiisa waxaa ka mid ah inay teknolojiyaddu wax badan aynoo fudaydisay. Marka shuyuukhda sheekha marka waxa weeye waxaan u yeedhiyey ka Sheekh Mustafa, haddii aad maqlaysid ama bogga diinteena waa nasteexaad online ku jirto, waxa weeye waxaad samaynaysaa commenti ayaad ka bixinaysaa si aan u arko markaa magacaaga insha allahu tacaala, kadibna waan ku invite garanay.
way inta wixii ka horreysay intii culimadaasi ay noo imanayso waxaan doonayaa inaan macluumaad yar oo dulmar ah aan idinka siiyo macluumaad yar oo dulmar ah inaan idinka siiyo barnaamijkan aynu ka hadlayno oo ah barnaamij guurdoona barnaamijkan wuxuu ku saabsan waa guurdoon weeye sidoo kale waxaan ugu magac darnay dokh ayaan ugu magac darnay dokh.com ayaan ugu magac darnay sababtu waxa weeye waxaanu u diyaarinay walaalada miiskii ay ku wada hadlayeen annagu shakhsiyan ma hayno hablihii iyo wiilashii markaa waxa weeye kulmayay ama calaftoonka iyo dookhtoonka ahaa ma hayno miiskii ay ku wada hadlayeen ee ay isku afgaranayeen ee ay ku wada sheekaysanayeen ayaanu diyaarinay miiskaasina waa miis islaamiga oo dabcan diinteenna islaamka wixii ka hor imanaya marnaba ma ogolin annaguna shuruudo ayaan leenahay oo qofkii ka doonaya inuu ka qayb galo shuruudo ayuu saxeexayaa shuruudo aad u badan baa jira oo qofkii uu akhrisanayo uu saxeexayo haddii aanu shuruudaha qofkii akhrisanin ma gudbi karo kamana mid noqon karo xubinna kama mid noqon karo boga dokh.com marka wax weeye walaaladii way kulmayaan adduunyada meesha doonaan bay kala joogaan wayna isticmaalaan iminka saan idiin sheegayna dee guulo waaweyn baabaan ka soo gaadhnay oo dee faamilla ayaaba ka dhismay alxamdulilah marka barnaamijkaas macluumaadkiisa anugu ma doonaya inaan sii sharaxo culimmada ayaan u daynayaa sharaxaadda inta badan ina siinaya waxaan dhicaysa waxaan u malaynayaa inaanay ii suurtoobaynin dhankii videogii onlineka ahaa marka waxaan ku qasbanahay in aan ka waco telefoonka aan ka garaaco oo aan ka waco insha allahu tacaala si ay culimmadu ay markaa inoo maqlaan insha allah aynu u maqalno codkooda haddii alla ka dhiga insha allah sidoo kale walaalayaal barnaamijku markuu gabagabada yahay waxaan isogeysiinaynaa walaalada boga diinteena waa nasteexo waxa aynu soo bandhigi doonaa jadwalkii macalimiinta boga diinteena waa nasteexo jadwalkaas ayaan soo bandhigi doonaa insha allahu tacaala oo aan isagoo sawir ahna dabcan aan soo dhigi doono dhanka boga diinteena waa nasteexo sidoo kale culimmada jadwalka iyagana ka qayb qaadanaysa ee culimmadii macalimiinteena ahaa iyagana waxaan jeclahay inaan waraysi aynu ka qaadano oo aynu weydiino jadwalkooda iyo duruusta ay bixinayaan insha allahu tacaala waayahay waxaan isku dayaa markaa inaan ka waco dhanka telefoonka oo ay wii suurtoob weyday dhankii kale insha allah جزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم إله خير بدن هيدي سيو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخنا ودنا مغلسا الله يبارك فيك شيخ مصطفى شيخ محمد الله يبارك فيك إلهي هكو بركيو كسر دوو وحينو ستوسا وجرنا برنامجكي جوردونكا oo aan u magac bixinay ama aan ugu darnay magaciisa aynu ka dhignay dokh.com waa mareeg ama website weeye ay walaalada muslimiinta wiilal iyo gabdhaba ay ku kulmaan oo halkaas dabadeedna ay guur iyo wixii xalaasha ahay la yaqaanay ay halkaas ay isku afgartaan insha allah marka shiikha marka hore muqadamo yar baan jeclahay inaad nasiisid insha allah ku saabsiisan bal hadda xagga guurka iyo dhiirigelin inaad nagu dhiirigelisid annaga iyo dhalinyarada kale ee guurdoonka ah haddii alla ka dhiga insha allah soo dhowo barakallahu fiik nasteexo way ku mahadsan yihiin walaalaha khayrka ay ku faafiyaan baraha internetka khaasatan facebooka iyo pagekan hadda ay sameeyeen ba ilaaha khayra ku siiyo ajri xasanaan allah ka codkayga in la maqlayaan filayaa walaalo sheekh anigoon ku maqlayaa walaalada ayaan weydiinayaa
عودك الشيخ ما مقليسان بارك الله فيكم. عودك شيخ الشيخ عبد العزيز، نعم. شيخ عبد العزيز دي اتبسو عليك دي سيستم كي كانت فيديو غاها اوكي هدي ورشقيني ان دم العود كي انا نسي مدرين ان شاء ويا الله. هي ان شاء الله تعالى. ويا هي عودك سين كوضنا ان شاء الله. ولا مقلي يا سما هابي سو قري وان مقلينا سيو نايسن بارك اوكي الله فيك. حي الله المعز سليم. والله ليال سيدي والكيم شيخي موضوع اما مقدمه دنيا اما مقدمه عامير ان شاء الله تعالى مساب سيحي الى اسكوبوا بالنوم اسكوبوا بالنوم بوركا وانا رمتي قضيه ادي اد وانا اكسن ولو بهاي يعني بوركا انا لقيتها انه علي السارق ومارتي اهميه سارق وكان يروح يعلاها ابوه وين ومارتي اهتمام كيسة إيه أولويات كيسة فلا ليال إله سبحانه وتعالى نعموين آدي آد وفرقه بيوم أوقا لغيست نعموين كاس وإله سبحانه وتعالى أوقا لغيست وحكم ده نعمة الزواج قول كايا كبدا وأنا آيات كبدا آيات إله سبحانه وتعالى إلهي وأتوب ونقول تمام أركاس إن آيات كبدا هي آيات إله سبحانه وتعالى إله سبحانه وتعالى بحويري ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الله سبحانه وتعالى آيات ده ما شيء من آيات الله سبحانه وتعالى كم تهي إن كنا قد حابوري يعني أزواج حاوي حاسي ومارتي حاسكي وإله سبحانه وتعالى حريص يكالقعيل بحرور بركة نعم مضاس إله سبحانه وتعالى من سيدي وإن لي فائد السوء إله نعمتي سنة هذه اسكد يا إلا تركوه لا لما تركوه بالدور وتقول الله سبحانه وتعالى ويري إن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار بركة ورا ليال نعمدنا زواجك وبير وكانتهم qofka ilaah subxaanahu watacaala uu siiyey looga baahan yahay wax walba oo maarata beertaas falitaankeeda loogu baahnaana ilaah subxana watacaala uu ku siiyey haduu ilaah subxana watacaala ku mithli haweenkii nisaaukum xarsun lakum faatuu xarsakum an maa shitum marka haddii saa lagu ogolaaday oo lagu dhahay waqtigii aragtid u imo oo lagu siiyey awooddii ilaah subxaana watacaala uu ku siiyey oo ah maarata شهوذي يوم ما ركدي أودي كليت أوقف بأنه رزق الله سبحانه وتعالى هو واسع وسي بحيد أنبو الله سبحانه وتعالى وسي وحا وحد إما نحاوي إنه قف كذا يرتاح وأنتو بورك سكجفو ولو إن شاء الله تعالى وإنه بوسده وإله سبحانه وتعالى أن رالك اليوم إلا إله سبحانه وتعالى أمرك سؤال أضيعه وما ركدي وروحي إله سبحانه وتعالى هو نفري أولا سميه حاوي إلهي إلهي بيران قلني سهركس نبينا عليه الصلاة والسلام أي ران قلني سه أو أمرت النبي عليه الصلاة والسلام هو نفري نبي عليه الصلاة والسلام إن بضل أيضا أنا ليرتها كرسدا ونشيد لنا حديثة ونكهد لنا أركات إن شاء الله تعالى وقتي إلى نقدر يبربي حج على الله أنت كلمة سيد حق الشيخ عبد العزيز إنه النوع شيء وقتي جاءن مو ها كلمة دين يسوع عليه السلام وتحديدي وأسعد أن بحسوسي أنا وداخل وقتي لو تنقل برنامج كده جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك شيخ مصطفى الله بركيو. طبعا الله بركيو ورفي عنا يونو شقي خيرنا الله سيو. شيخنا أدو هاوك مقلي يا شيخنا ولي كلمة ما نعرف لا وين هو مقدمون بهذا وحارو هنا كويدي والله وقتي أوتر قشين هو خيبت مقدمة ده أما هو رضع المقدم يقدر بعد ما أرتي ما يواكوس عن كريسة وواكوس عن كريسة شيخنا نعم ما هو كوس عن كريسة إن شاء الله إلا أنت عاد أدو دريم كريسة دين عاد وده قاعد سيسو فرنت يا سيدي جزاك الله خير أيوة المحسن نعم إله سبحانه نبينا عليه الصلاة والسلام وحاشك إنه ينبضن ونفري إن لكل سدو حديثا إن شاء الله تبارك وتعالى وكان لنا نبينا السنة دي عليه الصلاة والسلام أي كيه كم تهيد بوركا ونقرر إنسان إنه لاي إني أتزوج النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني قفك أنا يوان قول سدا وين كقفك السنة دي طريقي كله أنا يوم ده مركب ولا ريال موضوع عن زواج كي إن ما أردت
sidoo waa موضوع في غاية الأهمية. ولذلك waxaan sheegi doonaa markii qofka la rabo in uu biyo amaartee اهتمام إلا سيلا نهو يلا حاجة أبو دقات وحاول أكسر إلا شيء فائدين وكيحن اللي فرق حدان لو نو قضيادة وغري فائد وغري وقفك وكهري وحاوي الإنجاب والذرية تكثير نسل أمة محمد صلى الله عليه وسلم إنه مارتي آبا نطلق والمدلو يعني آبا هو يضب المدلو وحاوي أرن هذه آد مقصد ومقاصد الزواج كمثال ولي بعدي هاد حديث تأيو مارتي لذا شرعي شيء جسو وماذا كل ما أي بضطو كل ما أي عزت يهيبت يرتو ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام ماتي هو ما النبي ننبأ هو ما النبي عليه الصلاة والسلام كاسو كويري هوني مارتي قروح بضن أو مارتي حاجة هذيلا ده قروح ضم مال سرقاتي هذيلا ده قبيل هذيلا ده ما أرد حسب يدك كذا رتين أدونا أكسن كذا رتين مركا وها ذكى قبل أسأيان ما أرد عن هذي لكن هل عيب أي هذا كاسو لا النبي عليه الصلاة والسلام ودي وما هي عيب هذا كاسو حويري وما لا ليس كاسو حويري النبي عليه الصلاة والسلام وهي حيري نكبر حويري بكر سدا كاسو النبي عليه الصلاة والسلام حويري ما يهكود سدا وكانت غيرينكي ونن إلا نبر وهايو ما عرفتي ماشا كغا هيسي وصلى الله عليه مر لبعض أيوه حوير نبي الله ولا أسنى ربعنا نقصد النبي عليه الصلاة والسلام مر لبعض وقوتي مرستحاد بقوي مالي عليه الصلاة والسلام عندنا وقوتي مركاسو حوكويري تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم ورسالة ما عرفتي الودود وحاوي هاويني إذا قلبي إذا جرح سن ما أرتي في عن نك إذا أردت عام مش ما أرتي حاجة عاطفة الصعوبين كم عاطفة ليه الولود ما أرتي للمضى هي حاجة إذا ما شاء الله آدي أقول في عن ما أبغى أنا اسمه ما شاء لماذا الله النبي عليه الصلاة والسلام يقول ماذا أقول شيء يقول فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة قالت قيامه قفل النبي والبقى أمتي سأيو كيريا أنا أنه حارب أمتي إذا إني لغة أمتي فرقضا marka taas waxa uu yiraahdaa fawaaidda waxa ka mid tahay dhalitaanka iyo maaragtay qadiyadan ah duriyada ilaahay waxa ka baryayna in duriya saalixna siiyo dhammaan aamiin ya rabbal alamin marka waxaan ka faa'ideyna dhalitaanka naftirkeed hadii aan dhahno fawaaidda way badan yihiin in aan ka bilowno al-injaab injaabka naftigiisa iyo maaha in la dhalo waxa laga sii faa'ideyaa shan fawaaid oo aan loo sheegay kow حاوي إله سبحانه وتعالى أو لرالك إلين أمر إله سبحانه وتعالى أو لا أطيعه وما ركتي حكمة إله سبحانه وتعالى بشيء إذا هذا سوء أخرني ووقف كنت قاضي ورسده وإله سبحانه وتعالى سنة هي فترة موضوع أسدني هي أودها من آذن كويري ولا ربعين ما ركتي ماشي الصحراء وشبان إنه ما ركتي قفك من آذن كأه وأمرك إله سبحانه وتعالى أطيعه وأرين كان يسؤول الله سبحانه وتعالى وكر عليها سيدو كريتو للعشاء النبي كان عليه الصلاة والسلام إذا نسيدو كريتو إذ هذا معفى بن يسار وصوري وداود وغير كيسبة أيا معركتي دليل أرين كسب حالنا ولا يرحوي المها يدر الرياضة الصالح ويحي والمو ناكسن ويحي وحوي وحيالها أعماش ونكسن يقف كفاته بصورة وكبتها الموقف تعيو أو أضو قبل جاب نفتي لأنه آبهي أما هويدا إلهي يقدم بالداف والدك إلهي يقدم بالداف أضو قبل جاب نفتي فود عيني ما نعمت آديات وين وما عرفتي أباها إلا شبسه إله سبحانه وتعالى ويدي السر إنه نوافج توفيق بقى يا أحمد آمين يا رب العالمين اللي قفل بوحوك أعود يسوي أعوده كل جيد ما شكوتها إني محاكو حرى التوفيق إله سبحانه وتعالى مركا وحاكرة كمدة فوائد إنجاب كي غلطان وحاكمدة إماها إن والد كود شفع قاضيا إماها أيو يربطه والد كود أيو شفع قاضيا يوم القيامة أنت فرقاه ساقو دقاء إلهي أن أبهن ويمسي دينين مركا ثانا وحفظ سنة سددك إلما وضع أي كالنتين إيقو إيريا أميكا صغيرين إني ما أردتي أجرك أجر وين إليه ما شاء الله. يا راح قلت له ما ركتي فوائد كبيرة واجب حق الرياضة ما
waxaa ka mid ah faa'iideeda alintifaacu bidunya, adduunye inuu ku intifaaco ilmaha. Taana laba qaybood baa loo qaybin karaa, oo dhinacna waa ziinatu lxayaa, waa quruxda nolosha. Rasuul ilahi subxaana watacaala tilmaamay almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunya, ilmaha iyo maalka xalaasha ahba waa quruxda maaragtay adduunyada. Marka ilmahaaga markaad gacanta saa u qabsato oo magaalada aad marto lagu arko, waxaa weye maasha allah ilmahaagii buu yaaliyo, waad ku farxi ilmahaaga oo kula socdo. Sidoo kaleeto markuu maaragtay guriga kula joogo, adigii weynaanba waxa arki un adigii oo cayaar ka bixila, oo marba marba ilma yar qaadayo, xambaaray, nabastayo, la maaragtay damaashaadayo, ku faraxsan qalbigaaga uu aad iyo aad u faraxsan yahay. Taa waxay kutusinaysaa ziinad iyo qurux inay tahay ilmaha, sida uu qur-aanka unoo tilmaamay. Sidoo kale ilmaha waxaa difaac uu ku noqdaa adduunyo, sidoo kaleeto khidmad inay u khidmeeyaan waalidkooda. Oo haddii waad baranaysaan qofka culus, qofka weyn, markuu qofku uu weynaado, ilmaha uu dhalo, wuxuu u baahan yahay ilmaha u shaqeeyo, oo maaragtay intuu isagoo dhalinyar ahna ku khidmeeyo, oo meelaha qaarkood oo isagu aadi karin intuu udirsado, isaga uu ka horboodo, uu soo qaado, uu soo dhameeyo. Waad garanaysaa inta ilmaha yarka mara qaarkood meel aadan ka boodi karin, ka boodo 5 daqiiqo si ordo soo ordo guri, waxaana aada meel heblaayo oo laga yaaba in adiga haddaad aadid aad 15 daqiiqo ku tagi lahayd ama 20 daqiiqo ku tagi lahayd, uu isaga 2 daqiiqo ku sii ordo, uu soo ordo wixii uu kusoo gado ku keen. Maashaallah. Waxay kutusinaysaa khidmad iyo maaragtay inay u baahan tahay. Markii aad ila weynaadana ima yaab luganna cinda kalkii maraaxadu umaaway noqonaysaayo ilmihii, haddii aad waalidkiis oo uu maaragtay u weynaadaan, wax looga baahan yahay isagana inuu ubaarifalo, ubaarisamo, oo u khidmeeyo waalidkiis, oo uu ajir maaragtay ka raasado, oo uu u khidmeeyo, oo maaragtay weliba aad iyo aad ajir uga raasado waqtigaas. Jazakallah. Badanaa waxaa gudaa waqtigan marku dadka ay weynaadaan waalidka, waa laga yara mashquulaa, waana waqtiga u baahan yahay waalidka in la ricaayiyo oo la ilaaliyo. Marka taa waxaa weye fawaa'ida maaragtay maaragtay laga helayo injaabka ama duriyada ilmaha in la dhalo. Meesha waxaa soo istaajinayo ilmaha in la dhalo waa arrin wanaagsane, waxaa mas-uuliyadda meesha taalo, mas-uuliyadda meesha taalo oo ah tarbiyadii iyo maaragtay barbaarintii ilmahaas. Sheekhana, Allah baraka Allahu fiik, waan ku soo noqon doonaa culimadeena kana ayaan iyagana sidoo kale chance aan siin doonaa. Allah ku barakeeyo, waanan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aadka u sarreysa ee aad sidoo kale noo wacdiday, noona dhiiri gelisay, qalbigeenana taabatay. Jazakallahu khayran, waan kugu soo noqonaynaa sheekh, baraka Allahu fiik. Culimada kale ayaan iyagana hay way salaamu calaykum. Sheekh Mustafa wuu mahadsan yahay, Allah barakeeyo. Arrintan barnaamijkeenu ka warramaynaa waxa weeye barnaamijkii guurdoonka iyo dookhdoonka, jacayldoonka, calafdoonka weeyaan. Ciddii calafdoona, dookhdoona, guurdoona, ahlan wa sahlan, qalbi furan iyo gacmo furan baa kusoo dhawaada. Waxaa laydin diyaariyey miiskii aad ku wada sheekaysan lahaydeen qaab islaami ah oo diinteena islaamku ay idin ogoshahay. Macluumaadkaas iyo tafaasiirtana waxayna siin doonaa insha allahu tacaala sheekh Axmed iyo culimada kale ee culimadeenna ah. Insha allahu tacaala culimadeenna kale ayaan marka u yeedhayaa oo aan wici doonaa dhanka telefoonka, iyagaanan wareysan doonaa oo inooga jawaabi doonaa su-aalaha aad u badan oo aynu qabno, iyo sidoo kale idinka laftigiinuna su-aalaha aad soo gudbinaysaan iyo weydiimaha iyo fariimahiinna iyaguna muhiim ayay noo yihiin, waayo waa si aynu usii horumarno oo aynu halkaas uga sii tallaabsano insha allah. Marka shuyuuqdeenna kale ayaynu wacaynaa haddii ala ka dhigo. Barakallahu fiikum. Sheekh Yaxye ayaan hayaa, jazaakallahu khayran. Sheekh Yaxye, waynu garanaynaa caalimkeennii weynaa, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa ha u barakeeyo, irsaaqadana Allah ha u barakeeyo. Waa nin rajulun mutakhasis, uma baahna inaynu tacriifina ama aynu qeexno, waa nin ku takhasusay arrimaha qoyska ayaan dhihi karayaa, oo bulshadeena Soomaaliyeed agteedana caanka ah. Marka sheekha laftigiisana waan u yeedhayaa, barakallahu fiik. Sheekh Yaxye, waad na maqlaysaa? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا شيخنا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيوة رمى عفاد
الحمد لله آد يا آد الحمد لله رب العالمين إلهي مهدي شيخنا سي توسا ايانو كو جيرنا لايفكا دنكا فيسبوك يا يوتيوب كبا برنامج كاينو كهاد لينانا وحا ويه برنامج كي دوخ يو غوردون تشايل دون نوينو راعينا ان شاء الله بلسولو شيخنا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وارتع خير إلى أين وفجر ساد أبتين الحمد لله وارتع وحنا مرايني أبليكيشن لبعض ما معينا سو ما عرض نعم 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 و رجو رجو ديار وي الحمد لله الحمد لله أنا وحي ما قدمت أنا مرق قارب الله حيقول بعد مرة وحي هي أكيد وحي هي أبليكيشن لبعض ويلش قبله بأن الله marna waxaan hayaa application labada gabdhaha wiilashina la hay marka adiga kulli waxaan isiri waxa ugu muhiimsan in hadii aan la helo meel ay iyaguba iska raadsadaan naam xaga oran lahaya wadaadkii wadaadkan maxaa ku yiraahdaa mar walba qoyska ka hadlaya waxay ugu yiraahdaan sheekhu adiga mar walba qoyska waa ka hadlay miyaad wax loo raadinaya annaga xaq bay u leeyihiin sheekhada su-aashaas xaq bay u leeyihiin waagas إلهي بفضل يا سلام الله يبارك إلهي بفضل يا سلام ما لهي ما عرفتي لبدي إلهي جل وعلا إسكو عالفة إسكرة سلام أي إلهي جل وعلا إنه وفجي هنا من الله إن والبو أن يرجع سنة بري يدوي مكي اللي بلا بيجي أسيب يا حنين وقول سعرتي بضم بحمد الله نيو سيستم كذي سنة وحب كل سعدان بعد أي تكنيك هذا حمد الله داي أي مجال الحماضي لكن وحنا مريني هذه بدي كل بنجح حلو أرنتاسي وسيف عم يقاني والنطق الله أنه وفجي أنا أقول لكن واحد كسي جعلان لا وحنا لي ولا ريانو أن قول كاس سيد الله صدق لا وسهل سيد الله رب حانا وسهل لكن واحد عادك سيدي لو قوم حامل هذا لو قوم سبنان لها مركز سيدة صدفت أنا واحد كسي جعل هذا إن هذي دتك محاكل هذا ماشي قال يا أما كجرا إن الأرض يقول كرسي رأو oo tilmaamaysa in mas-uuliyaddu waxay tahay iyo guurku waxay tahay iyo qasdiga loo guursanayo faa'iidada maxaa kula laga helayo guurka iyo waajibaadka saaran in dadka maaragtay aan si fiican ugu sharaxno ayaa kasii jeclaan lahaa si wanaagsan. نعم شيخ الله بارك الله فيك. طبعا كورساداسي ومد مهمه ويه وين ان ان شاء الله تعالى waxaan ugu bishaareynaynaa walaalada sida tooska imkano daawanaya Facebook ama YouTube dhanka doontaba waxaan ugu bishaareynaynaa in sheekheena weyn sheekh Yaxye insha Allah uu dhawaan inoo bilaabi doono koorso ku saabsan dhanka guurka iyo sidii loo yani uu qofkii ugu diyaar garoobi lahaa inuu noqdo mas-uul uu noqdo oo uu mas-uuliyadda weyn dhanka guurka arrinta insha Allahu ta'ala dhawaan ayay bilaabmi doontaa. Waana bushaaro weyn weeye, iclaankeeda iyo ogeysiiskeedana waynu soo dhejin doonaa insha Allah. Dhowr su-aalood baa sheekh halkan iigu qoran oo aan jeclahay maadaama aan adiga ku hayo in aan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, Islaamku muxuu ka qabaa guurka? Muxuu Islaamku sidee buu dadka ugu dhiirigelinayaa ama diinteenu guurka? Su-aasha sheekh kusoo dhawo barakallahu fiik. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ورا على أسد وقتين سبحان الله هذا هرت أقول كسيريسة ومرحلة يمو صومرة سد علماء ذو أي سميين وعلى هذا شن بروقي بين دين ويهاي شن تروقي بين دين ويهاي وحلوين مرنا وحلي ويهاي وواجب وفرض مرنا وحلوي وسنة مرنا محمد هذا أدو شن قيبر بكرد يعني كحاليا محمد waxaan taaganahay meel bangi ah oo wax kala soo baxayo way joogaa laakiin waa idin wadayaa waxa weeye meesha ku jirta marku waajibka yahayna walaalayaal ilaahay hana waa fajire waa marka uu qofku uu maxaan ku dhalaana nabigeena suubhan salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu yihi yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaaata falyatazawaj ninkii awood lahow guurso marka awoodda waxay yidhahdeen culammadu waxa weye waa awood laba arrimood ah awoodda labada arrimood waxa weeye waa aynu ahaadaa awood wax ku dhaqaalaynayo karo iyo awood maxaan ku dhahdaay uu danta dantiisa iyo danta reerkiisa baahida baahida shahwadeed uu fulin karo ayay idhaahdeen
marka maadaama ay arrintu halkaa tahay, waxay yidhahdeen qofka bini aadanka haddii uu sidiisa uu awooda labada awoodood uu leeyahay, mar waxaa jirta yidhaahdeen ay haddii uuna iskaraynin oo ay dhib tahay oo isxajin karayn shahwadiisa milki karaynin uu isleeyahay allaydahay waxa weeye waa adag tahay sida aad ku joogtid, waxaad u baahan tahay reer iyo guur inuu wuxuu ka baqay inuu xaaraan ku dhaco. Marka waa waajib qabcan ah. Sideedan waxaan u maleyn baryahan fidnadaha batay iyo dhibaatooyinka jira iyo haddii aad u fiirsatid, waxaan u maleynay fidnada jirta waxay ku waajibinaysaa dhallinyarta khusuusan meelahan qurbahan aan joognayo. Waxa weeye wixii oo dhan ba waxay iska noqdeenba dadkii aragtidii iyo dhibaatooyinkii baa iska batay. Qofka bini aadankaana qofa ninka raggaana maxaan ku dhaha ama gabadhu maxaan ku dhaha cuntadan cunaysay waxay keenaysaa waxaad isku bedbelaysaa shahwo. Sidaas darteed ana waxaan u maleeya wallaahu aclam in waa markaas inay waajib tahay oo ay guursanayaan. Marka waxay leeyihiin ha iska tahay maxaan ku dhahaday sunnahana waxa weeye qofku haddii uu awoodi leeyahay labadii awood, laakiin wax ku sii qaaday oo shahwad maxaan ku dhahaday oo dhibaysa ama isagu haddii uu guursaday haddii uu guursan waxay la tahay caadi, laakiin markaas waxa weeye marka waxay noqonaysaa waa sunna. Naam, qaarkood bay xataa soo gashaa inay xaaraan tahay qofku haddii uuna awoodiin lahayn wuxuu ku nafaqeyn lahayn maxaa ku dhahaya siiye aan lahayn waxay noqonaysaa markaasi waa dhib uu keenayaa gurigiisaasi. Sidaas darteed waxay leeyihin culammadu waxaba fiicanba inuuna guriga gelin. Wallahu aclam. بارك الله فيك وجزاك الله خيرا سوعنا ينوغو واتحيي سؤاشي أهيد إسلامك محوكا قبا قوركا إيا أحكام تا قوركا إسلامك طبعا نوا ينوغو واتحيي أهين تهديب قمان لابان إن شاء الله تعالى سيدوك نوحان شعلان لها إن شيخ أحمد دقحتور هدي وإن مقليو إساقا نينا ندور سؤالو دان ويديو إيا وليبا أرينتا أغو مقوين برنامج كان يكو سابسي سينيا يدوخ دات كوم أو حوغو قالو يهي هدي ويبقلا إن شاء الله شيخ أحمد دقحتو ريان وعيا إن شاء الله شيخ أحمد بمقلا يساب ويهي السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شيخ أحمد من مغلس بارك الله فيك. نعم وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. بافين أيام يعني كتير نين لويد بوا شيخ أحمد بن بافين ني بارك الله فيك الله وكم كاني سودو شيخنا طبعا سؤال شيء أقوم مقويني يسؤال كلو فربنا يا يعني إنه هدي إنتان أرنت دوخ دوتكم أنا نقولين شيخ وحنك ويدين يا dhowr su-aalooda ku saabsan xagga guurka insha allah. Su-aashani waxay u dhacaysaa sidan, waa su-aalo inta badan soo noqnoqda haweenka qaar iyagu aan jeclayn ama necabba aynu dhihi karno guurka ama inay guursadaan oo cimrigooda macnaha waxa weeye dib u dhiga guurka oo ilaa 40 sannadood iminka dhaqankii reer galbeedka qaatay. Maxaa talo aad naga siin lahayd haweenka muslimaadka ah iyagu iminka waa hablo cusub iminka soo baxay oo subxaana allah, maxaa talo naga siin lahayd? Jazakallahu khayran. Guurka dib loo dhigayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah alxamdulilahi binicmatihi yatimu saalixaat wanashhadu an laa ilaha ila allah walisaalixiin wanashhadu ana muxamadan cabduhu wa rasuuluh qad ballaga arisaalata wadda alamaana wanasaxa alumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وافتتح أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. وبعد أولا بارك الله فيك ولك شيخ عبد العزيز محمد إله سبحانه وتعالى هكو دورو سيدا وناك سنة برنامج كان قروح بضن أنا سلاي هي وليبو برنامج وحكو أولا وأن ما أنت إعلاميني وأنا كحو ماهي حقا تكنيكال بروبلم نعان مارت فرسوان نقاها اللوضي waxaan jeclayn inaan dhinaca kale annakuna aan kasoo galno lifeka oo maaragtay barnaamijka halkaas inooga socdo. Si kastaba ha ahaatee waxa weeye waa ka cudur daaraynaa horta dadweynahana daawanayo
laakiin aragtideenni iyo wixii naga dhex guuxay waan soo tabinaynaa. Waxaan kaloo uga mahadnaya walaalkeena Sheekh Mustafa Sheekh Maxamed oo weliba ardayda jaamacat Madiina Munawwara ka mid ah ragga maaragtay kana baxay, marka weliba juhdi fara badan dacwaday diinta u hayo. Sokor Al Asad iyo dhammaan dadka maaragtay barnaamijka ka qayb qaadan doona ayakuna waan maaragtay waan soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Daawadayaashana daawanayaan waxaan leeyahay barnaamijkan waxa uu maaragtay ku tacaluqa barnaamijkii Gurdoon. Qof walba waxaan ka codsanaynaa bliis oo naga codsiyaasi barnaamijka uu maaragtay u noqdo barnaamij aragtidiinana looga maaragtay maaragtay ay u noqoto mid wax ku oola. Janet baa laidin sii doonaa taleefan, waa soo wici doontaan insha Allahu tacaala inaad si muuqaalkan walaha kale la sii wadaagtaan. Haddaan usoo laabto su-aashii ugu mugaweyneed buu yiri Sheikh, waa soo u sheegayo su-aashaas waa su-aal adag. Gabadha badan markiiba dhagaha taagay war maan u iga hadlayaa ogle isleeyihiino aniga maaragtay hadda kusii saqaya soddonkiiba dhinac u dhaafay. Horta uma qadar llah xaqa qadri ayaan leenahay, horta wax walba qadarta ilaahay bay ka dhaqaaqaan, laakiin wax waliba waxay leeyihiin sabab, wax waliba waxay leeyihiin sabab. iyo wax ma hadda hadaan idhaahdo goortaan doonaa dhimanaya oo maaragtay du ilahay ugu talagalo baabuurna isku dhigo, adaa isdilay gaariga adaa sabab u ahaa inaad maaragtay uku jiro ama uu ku maro. Waxaan kala jeedaa dad fara badan weliba waayahan way soo bateen inay gabadhu tidhaahdo anigu ilaa aan heer jaamacadeed gaaro ma guursanayo, laakiin markii baxsi fara badan la sameeyey ama baaritaan fara badan la sameeyey waxaa soo baxday xaqiiqa aan dhihi dadka dhan maaha, laakiin gabadha in waxaa dhici karaysa ay saaxiib iyo maaragtay waxyaala halmaalo meesha ku jiraan, marka waxyaala badan oo guurkiiba ama dhihi aan dhihi karayna maaragtay aaladahan iska casriga ah waxyaala badan maaragtay difa waxashay ka buuxaan, marka qofkiiba inuu ka raago duusa ilaahay cabsi badan ay jirin baa iska imaanaysa. Si waxaasoo dhan looga gaashaanto guurku waa wiqaaya, waa gaashaan wey oo wuxuu u yahay xumaanta oo dhan buu wiqaaya ka yahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo asagii lahaa man istaaca minkum lbaata falyatazawaj, warkii na awooday ha guursado. Marka inuu wiqaaya ama yahay wijaa ayuu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Daa'iman waduumana qofka marka musawijka ayo qofka aan gayr musawijka a laba farqi bay kalayihin, bal nisf qofka diintiisa bardhan baa u kaamila, bardhan baa u buuxo. Marka gabadha tan ama wiilka kan gabdhaha keliya xataa rag badan waxaa jiro afartameyo ku socdo oo aana juuq buu socon ooba guurkiiba u axbana aybsan uba arka wax iska normal oo ku dhahay anigu maaragtay waa guursan doonaa. Soomaalidan waxay ka tiri hadallo fara badan bay ka dhaheen, waxay dhahay walaalkii dhale iyo wadkii dhale iyo wiilkii dhale. Ma noo fasiri karaysaa mamada walaalkii dhale maxaa looga jeedaa iyo wiilkii dhale? walaalkii dhale waa iska cadaa kole mamada waa laga sii badalay ku durta waa ku barbaranaya insha allahu tacaala. Wiilkii dhale waxa weeye iyo walaalkii dhale waxa weeye qof laba qof oo ninba waxuu ku guursanaya asagoo 20 sano ama ka yar buu ku guursanayaa. Hadhowdi dee nin la socdo oo walaalkii maaragtay oo aada moodid yaal yeelay waxa aragtay war ninka ayaa maxaa weeye marka wiilkii warka waa laga yaa nacam ha 15 sano keliya kala weyn aabihii iyo 15 sano aabihii wiilkii hadda is amaari maayo wallahi dhalinyaraan nahay, laakiin alxamdulilah maalin maalmaha ka mid a anigoo magaalada Madiina Almunawara joogo sheekh waxaan la kulmay sheekh Salman Lacaawid wallahi alcaiim oo iyaha sharaf inaan la kulmo xafidahu llah waracaa. Waxaa ila socday inankayga sanadka ama bahid abril waxa ugu yiri ilmaha ayaa dhalay, waxaan ku yiri waa wiilkayga gariib wuu ku noqotay xoogaa shii tomontana ama dahshan layaa, markaasu yiri soomaaliyiinta da wuxuu naga fiican baatay sheekh. Marka waxaan ka wadaa xaqiiqatan waan u sharaxa wuuna ogyahay soomaalida wuxuu yiri waxyaaba naga fiican waa kalaa wiilkaagi loo malal maayo. Marka waxaan ka wadaa ilahay baa ilmaha bixiyo oo ku tashjiicinaynaa waanu ku boorinaynaa guurka in loo degdego oo dadku ay guurka ku cararaan. Bilxaqiiqa ilmahaagii maxaad arkaysaa adigoo dhalinyaro ah ilmahaada haddaad ku war haddaad Sheikh Cabdicaziiz oo ku guursatay 40 jir haddaad ku guursatid 40 jir ilmaha goormaa koranaysaa marka adiga maalinku 10 gaari adigu 10 waa sii gashayba maalinku maaragtay 15 mar adigu 6 baad gashay waaba socotay oday maaragtay dee xataa qofkan adu 6 u dhaadhaco nabigu asagala ummaddeyda waxa dhaafaya waa maaragtay waa iska yaryihiin. Marka laakiin ilmahaagii in adoo inaad guursid aragtid ood maaragtay ku riyaaqdid taa waa wax loo baahan yahay. Dhinaca kale haddaan ka istaago maxaa keenayo oo maxaan ku talin lahaa, taladii aan bixin waxay tahay fadlan guurka waan ognahay waa god madow oo gacanta lala galo, laakiin soomaalidu waxay tidhaahdaa wax lagu tala xumaado waxaa ugu fiican guur, wax lagu tala xumaado laana guurku marnaba khasaare ma keeno. Marka ugu hore mar walbaba haddii aad guur gashid waxa weye cala aqala xataa marka ugu horeeyo shaydaan iyo shahwadii meel daran ku dhicilad horta wanaag baad ku gudanaysaa.
talabaad waxaa laga yaabaa de habeen walba aan kaftamee ragga dhalinyarada weliba ku tuurayaay nin de maar iska barakayson habeenkii dhan jadarig la diray waxaa laga in wax badan khasaareen dhacas waa kaftan wey marka waxaan khasaaray ha la habeeyo oo meelihii ku habboonaa ha lagu bixiyo oo maaragtay ilmahan daadanayo xaqoodii ha loo fakira wey marka si kastaba ha ahaatee si waxaan looga tallaabo caqabaadka hortaagan maxay yihiin marka caqabaadka waxaa weye qofkii oona kalsooni isku qabin tusaale ahaan ama gabadhii ooba ka baqaysaba guurkii oo kule alle waan rabaayo waan baqaya qofkii oo cabsi ku jirto waxaasoo dhan waxaa looga tallaabi karaa ilaahay tala saaro istikhaara tuko laba ragcaad culumaashaan saxaabada xilli sida maaragtay salaada uu nabiga noo baraan maaratay noo barata maaratay isticmaal wax walba un qabanayno kaga istikhaaraysan jirnay waman yatawakkal cala allaahi fahuwa xasbu ilaahay qofkii talada u dhibta u yihaha inuu qofkaan intays arkaan heshiiyaan ilaahna talada u dhibta ilaah baa ku filan yailahbaa ku filan awalam yakfihim ilahay uu kugu filan yahay marka yaan la baqin hore ha loo socdo waxaana aan weliba aan dhihi lahaa ogow saacad walbo iyo habeen walbo iyo inta kaasi go-ayso markaad soddon dhaaftid markaad afartan gaartid gabdhaha waaba loo baqaaba soo maaha sheekh cabdicasow nacam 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 soomaalida hore waxay dhihi jireen afartan jir waxaa weyaan marka meesha afartan aan laisugu imaanin godkaaga biyaha kugu soo gelin fadhiga ha laga kaco waxaan kaloo ugu bashaaraynaya walaalihiin walaalihiin beejkan diinteenu waa nasteexo marka idin damqadeen ninka idinla hadlayo hadda okyaalaha wato hor fadhiyo alxamdulillah waa nin maaragtay waa xaasle wey kan kaloo taleefon ku jirana waa iska xaasle xaasaska waa noo joogaan haddana maca dalika adinka idin walwalaynaa oo maninku maaratay hadda carcar cusub mani marka waxaa wey adinka idin fakaraynaa war waxaan diidana kuwa meelaha walaalaha naga inaan dhahno fadhiga ha laga kaco waxa la isku booriyo waxa ugu wanaagsan waa guur fadhiga ha laga kaco ha la isguursado bog dhan baa idiin diyaarinay oo la yidhaahdo dookh.com xataa magaciisaaba aad cajiib ahba waa dookh dookhaaga calmo wey dookh.com marka dookhaaga ka calmo qofkaad rabtid gabadha jalaqsanayd quruxda lahayd qaabka lahayd ee aad doonayso o dhan meeshaas ku jirtaa adigu dookhaaga sheego miday tahay dad baana ka guulaystay wallaahi alcadiim hadalkan waa waxaa iga keenay farxad nin walaala oo magaalada aan joogo ila jooga wuxuu yihi warnio asalaamu calaykum masaa'idka ayo markaasa haye markaasu inu yahow ima taqaan lakalaa ku aqaano haye wuxuu yidhi meel meeshaanaan nimcaad noo keentay bi nimcadiba hadda gurtaayo hadda meel wanaagsan wanaagsan bay noo maraysaa markaasaa gabadha waxaa ku yihi wadaadkaan isku magaalaan joognaabo marka wuxuu yihi ni hadda meerka madhow kaaga yeerayna marka alxamdulillah qolo kalena waa ka qayb qaday hilib baan ka cunnay waa ka berisayn kuwa marka xataa hawa kuwana hawada naga soo waceen oo finland kuu joogo waa iyakii aad ogeyd dadka ugu horreeya noo bilaabay marka boggan iyo barnaamijkan waa sii wadnaa caawa waxyaalaha kugu talagalnay inta hadda waa hordhac waxyaa rabaa kale inaan tibis waxyaala badan oo meeshaan ay ka socdaan inaan idinkugu dardarno marka waxaan kula tali lahaa hadalkayga ugu dambeeyo iyo gunta iyo gunaanadku waxay tahay fadhiga ha laga kaco fadhiga ha laga kaco fadhiga ha laga khaasatan ama walaasiyama dadka da-da usii socoto walaalayaalow horta waa inay isdhahan baa laga yaabaa su-aal isweydiiyaan war calafka nagaan sugaynaay waa run calafkaadaa sugaysaa haddaan caawa guri isku soo xiran oo ka waran oona bariis iyo hilib iyo qudaarta iyo waxay dhan firijeerka talaajada iga buuxaan aanan doonay inaan karsado ka war subxaana allah ma dhargaya sadaiso may may kaa dheer marka mala socotaa waa kula socdaa si wanaagsan waxaan ku yihi guriga waxuu ku yaalla hilib iyo bariiskii iyo cunnadii o dhan ba halkaa kuu taallo jikada iyo madbaka maaratay inaad gashid marat maaratay jikada inaad gashid cunto karista marat waxaadan rabtaa inaad cunto cuntid ma shaqaynaysaa maya wax soconaysa maaha taas waa maya wey maadaama aysan shaqaynaynin waa inaad dhaqaaqdid ood aad midida soo qaadatid hilibka jarjaratid bariiski aad meeshaan maaratay habaystid gabdhaha yaqa marka waxaasoo dhan wax walba ficil bay u baahan yihiin si wanaagsan baraka allah qur-aanka kariimka ilahi tabaaraka watacaala marka xataa ka hadlay ila aladiina aamanuu kuwa ilahay rumeeyey keliya loogama hadin waa camilu adana camalka la yimid wey wax walbo ficil meel hoo u baahan hadal wax kama taro marka fadhiga maaratay inu ka kacno waxaa weliba annaka idinku saacidnay oo walaal ahaan idin garanay inaad boggaan aad ka faa'iistaan weliba bogga dad xataa ku takrifalay oo ku xaadgudbay caawa ka dhawaajin doonaa insha allahu tacala qaybaha ugu dambeeyo marka insha allahu tacala waa kuu joogaa jazaka allahu khayran su-aasha kale maxay ahayd su-aaluhu way iska soo daba dhacayaan walaalada laftigooduna iyaguna qoraalla ayay soo qorayaan ay su-aalo ku rabaan laakiin marba mid baynu qaadan doonaa insha allahu tacaala iminka waxaan u gudbi doonaa haa sheekh waa ku maqlayaa iminka may maqlaysa si fiican may maqlaysaa baraka allahu fiik su-aashani waxay ku saabsiisan tahay iyaduna haweenka iyaga hadda ka hor lasoo guursaday garoobka ah ama carmalka hadba sida loo yaqaano
ayaga laftigoodu guur way u baahan yihiin, oo de ilaahay baaba qur-aanka ku sheegay waan kixul ayaama minkum wasaalixiina min imaaikum. Kuwa ayaga laftigoodana dookh.com ma qayb bay ka yihiin, mise waa hablaha un iyagoona hadda ka hor aan la soo guursanin? ان شاء الله والسؤال في عرفت انكم ان دعنا كمان الحين دعنا كليه وانه قف قانقاريه شرط هو وانه قانقاريه اما عرم هو اما قبر هو اما مد دور جر فش وحكى فش المين نقو انتو بيجكا وكوفريو دوخ دوت كوم ودوخ هذا على الملغي او متكو اصلا صور يا ري ان ادمارس بقو ذان بو بحبضا مارت مشك هاي يعني مد كلي ان ولا روحان عرم الكام قروبك وحل يراد وح قدر الله وايد حتى وقدر بيكو تمد والنبي ودا ساق ورسدي النبي كليه وح ودمر كقبي maxaa la dhahday gabadhnimo ugu gurso umuna Aisha radiyallahu ta'ala anha markii caadiyan oo gabadhnimo oo gabar ahaan marka laga hadlay marka inta kale waxay ahaayeen gabdho maaratay gurso maray umuna maaratay markii maaratay laga Abu Salama Hafsa umuna maaratay Hafsa radiyallahu ta'ala anhunna marka dhamaantood waxay soo wada maray mar waxaad garanaysa hadalka xadiiska cajiibka ahaa ama hadalka xadiiska nabiga kaleey salaatu wasalaam ducadii u lahaa qofka ku duceysto hadday muslimo ku timaado wax ka khayr badan ilaahay ay ugu bedelo inuu qofka yiraahdo musala waxaad garanaysaa inay aad iyo aad ola dhacsanayd ninkeeda markuu ka dhintay aba salama nacam aba salama markuu ka dhintay waxa ay aad iyo aad ola diyaabareed wax ku bedeli karaa jiro balxaqiiqa markuu nabiga guursanay uu soo dalay waxa ku tiriyay nabi alloo dee xoogaa cilmo badanna waa la yahay ciyaalkaagu ciyaalkaygu yiri halkaasuu nolosha ka sii qaaday marka nabiga xataa dumarka uu guursanay maarata carabalka ama garoobada ahaa wuxuu u danaynayay duruufta ku xayn daaban iyo ilmaha iyo inuu qofka nabigan ahaa raxiim dadka u dhaxariis waxaan ka wadaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxaaba dhici karayso gabar hadal gabdhaha ka xanaaqin hadalkan gabdho badan oo gabar ah inay kaaga khayr badnaato mid kaloo maxaan idhahday garooba inkastoo nabiga uu yiri hala guursado midda markuu la hadlay jaabir ibn cabdillaahi radiallahu tacaala canhu kulaha jaabiro maxaa usoo guursan weysay gabar aad la ciyaartid ayadana kula ciyaarto marka oo markaas markaasuu jaabiro nin wuxuu aad u caqli badan wuxuu ku nabi allow waxay ayla nashuuri gabdho fara badan baa ayla nashay hataa inay yar oo ayada la jaan ah ama la da ahaan keeno waxaa dhici karayso inay taa maamuli weyso marka waxaan ka wadaa labada qof ilaahay baa kala garanaya nacam gabadha markay bikra ay noqoto markay gabadha taa laba darajo kala leeyihiin oo dee isku darajo ma aha oo xataa diinta marka laga hadlayo gabadha marka lasoo doono maxaa la yidhahdaa gabadha caadiga ah ninkaa ma rabta haddii la yidhahdo hadday aamusto waxay ah sukuut yacni ridaa aamusnaanteedaaba okay ah laakiin middaan ninka soo martay waxaa la leeyahay waa la weydiinaya afkeeda lagu weydiinaya ninkaana ku soo doonaya ma ogashaa leeyahay hadday tirada haa iyo maya ayada waa in haa iyo maya labadaba laga helaa marka waxaa wa leenahay bogaan wuxuu u furan yahay cid allaale ciddii meeshaan ka caana maalayso meeshaan waa suuq way ka adeega wey ma sha allah tabaarak allah jazaak allahu khayran ilaahay khayr badan haku siiyo dabcan dokh.com shiikh mar kale ayaan su-aasha ku weydiinayaa ma jiraan dad ka aflaxay ama guurkoodii uu hirgalay oo yacni arrintaasi ay u dhammaatay oo tusaale aynu soo qaadan karno baraka allahu fiik sadar muuqda maaragtay waa ka dhay marka bisaraaxa waxaa weeye qoraxda laguma qarin karo shanta calaacal ilaahay baana marqaati ka ah adigukuna marqaati baa ka tihiin dadkana daawanayo bogaan dookh.com dad isqaba oo caawa inay maqlayaan laga yaabo oo noo soo duceeyaa jiro annakuna guushannadu waxay ahayd laba qoys oo muslim ah inay meesha ka dhismaan ilaa iyo dadka hadda maaragtay ka aflaxa jaamacaddan diinteennu waa nasteex iyo dookh.com ilaahay subxaanahu watacaala uu dad wanaagsan buu ka siiyey waxaa la hubo waxa weye hadda saddex qoys qoys kalena waa marna way la soo hadleen oo weliba meel wanaagsan bay u maraysaa si guud baan u sheegayaa meel wanaagsan oo waxaan ka wada dee meherka unbaa hadda dhiman laakiin wax walba waa usoo dhammaaday marka alxamdulillah afar qoys baa anigu hadda aan haystaa liiska saxda ah kuwa waxaa jira naftirkooda waa maantana ka dhawaaday qq maxaan u aqa waxaa laga wadaa dad ku jira linka marka dukaanka laga adeeganaya qq baa lagalaa soo maa sheekh si wanaagsan marka qq qolo badan baa qq ku jirto mar dhowna ayakana soo wici doono oo dhihi doono meeshaan ka aflaxnay waxaaba rajaynayaa insha allahu tacaala ilmaha meeshaa ka dhasho in maaratay xitaa maaratay wanqalkooda aan ka qayb geli doono haddii ilah noo hirgeliyay jazaaka allahu khayran dabcan shiikha su-aasha waxaan u weydiiyey in aad hubsataan
وحين يعني برنامج كنا نوضنا إنه يهي برنامج دب أه أو وح حقيقة أو فاكتس أه أو صعوني إنه يهي أو يعني أي جوريا كدسمان أو الحمد لله رب العالمين مانتا قويس دسان أو كميدا جوريها مسلمين تكميدا إنه كدسمي عدا هدي وأديجا يا أديجا ويجي يين تنو بهدي أي نوينا جونا كفايدة سنو qolka ama bog sidan la socono waa bog free ah wax lacag aan la iska qaadaynin macluumaadka ku saabsan xagga lacagta ama free-ga isagana iyada laftigeedana waxaan weydiinayaa sheekh axmed sheekh axmed ka waran iyada saan u dhigay hadalkaas ma free ba mise waa lacag ba la iska qaadayaa si aynu sheekhi xogta bahaye aynu u weydiino allah ku barakee aad baan caawa kugu faraxsanahay walaalkeen sheekh cabdilcaziiz maxamed ogle ilaahay tabaaraka watacaala matalkaaga ha badiyo aamin ya rab wallaahi alcaiim ilaahay baa naga sareeyo horta ilahay baa nagu dhawaanina camalkan ilahay ikhlaas ha nooga yeelo wax dhaarar ugu qasbaya malahan bogaa markaan bilaabaynay qarashkanagu waxaan lahayn wax iska fudud oon u malaynayn waxaan lahaa leela wax yar ku bilaaba laakiin markaan aragnay inta soomaaliya haddadaba haddana daawanayo oo aan hubo magacyadaa soo bedeshaan ama shaati kalaa soo gashtaan oo meesha ka qaraabto oo ku jiro marka si kastaba ha ahaatee sheekadu marka hore marka waxay ahayd waxa iska fudud oo aslayn alla ilaha warwadad yar bay noqon doonaan laakiin bogi dhan ba hal mar xirmayba hal mar waxaa dhacday ceel dhan oo maxaa la yidhahdaa dad muddo aana ka waraabin markii loo furo xoolihii dhan waxay dhanba kusoo qabaamayo marka waxaa ka dhacday kala badnaki baa u qaaday waxaad markaati ka ahayd injineerka adaa ka ahaa meeshii in automatically buu baarka bejka xirmay oo la yidhi maxaa markaan su-aasha weydiina ay dhaheen waxaad u isticmaasheen xadkii lagugu talagalay xadka bax marka waxaa dhacday inaan dhiraan alale maxadkabax baa dhacday haa haddana maxaa talaa war lacagta aan badinno lacagta aan badinno alxamdulilah waxaan ilaahay nagu guuleeyey meeshaan joogna meel ka sii badan inaan gaarnay hadda in dadkii aan ugu talagalnay ama cadadkii aan ugu talagalnay ee markaa inoo qoondaysnaa inaan cadad ka fara badan gelin oo xataa dadkii asagoo qofkii meeshii xitaa la dhahayo wuxuu qori karaa boqol maasaj buu qori karaa in xataa looga badin karo jaanis aan u haysano in looga sii badin karo waxaasoo dhan marka meeshaasay ku jiraan waxaan kaloo rabaa inaan halkaas dana kaga faa'idaysto dadka waxaa laga yaaba inay isdhahaan maxaa lacag oga dhigi weyseen ayadoo waana wadin lacag ka dhigno oon dhahno toban euro ama shan euro laakiin annagu waxaa idinkugu talagalay walaalyaalow boqolka ama labada boqol ama saddexda boqol oo annaka iska qaadnay oo aan ku bixinay inaan idhaha alla ilaah war ummadda soomaaliyeed iisanba idiin dareemin oo meeshaba uusan imaanin duhur qoladaan waxay wataan barnaamij wax ku doonayaan annagu wax ma doonayno ilahay waxaan ka doonna in ajriya ilaa cala allah rususha ilahay soo dira waxay dhahi jireen in ajriya ilaa cala allah ilahay baa nagu dhawaanayna marka annagu waxbana idinkagama baahanin oo walaalayaal waxaan ka wadaa markaa dan walaalahin baa tihiin laakiin waxaan ka wadaa inaynu meesha ka wada faa'idaysano khaasatan dadka guurdoonka ah ay ka go'an tahay inay hore u socdaan ama garob ha ahaato ama gabar ha ahaato annagu waxaa sharaf noo ah sida haddaba qoysaska soomaaliyeed ee halkaa uga dhismeen inaynu aragno xaliima iyo sacdiya iyo faarax iyo maaragtay iyo maaragtay xasan oo guryahoodii leh halkaasaan ka arkay halkaasaan gabar ka guursaday ma laisku hadlayn karaa su-aalaba ma imaanay ma laisku hadlayn karaa qofka laga bartay meeshaad oo guurka ma noqon karaa sax nacam dadka hadda isbartay ayakaa issoo baaray annagu garantii ma bixinayno qofka meeshaad ka baratid inuu noqdo boqolkiiba boqol laga yaaba in adeerta oo shala lagu waxaan damaanad qaadi karayna dadka inaan shuruudo hor dhigno dadka isdiiwaangelinayo iyo nidaamkii marayaan inaynu caddayno oo dhahno alla ilaahay halkaasi halkaas mara qofkii warka wadiiqadii ka leexdaa ee meesha ka weecdaa inaan qabanno taasna qodobkaas nagu dambeyn doona insha allahu tacaala oo waxaa jira dad ku takrifalay oo ku xadgudbay shuruudihii soo dhaafay inaana laga warqabin bayn u malanaya laakiin waa laga warqabaa qaabka loo warqabana waa caddayn doona insha allahu tacaala جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك إمكا وحان أدني يا سؤالها ولا لضا إمكا أونلاين كا سؤالها قبتان يا ويدين تا سي قرالا أيادو سو قري دونتان كدبنا شيخني أونلاين ويي وينو تشوغا الحمد لله سؤالها نيسان ويدين أنا أصبح قلي ولالكي ها نعم شتي عبد العزيز محمد أوغلي ها وكبغلي يا شيخنا هلو سيف عن ما مغلس يا شيخنا
هلو، ها شيخ أبو بغلان. ويا هاي ونوي رجليسا إن شاء الله سي أي ولا لدى مركز سؤالها قبيه قلفت قودنا أي نو تشانس كوسينو سي وقتش أي كو أي نو ويديان إن شاء الله. ها ويا هاي مركز ولا ليال نعدي قبت وح سؤال أو كوساب سيسن برنامج كا دوخ دوت كوم إن شاء الله سود وادا قرال لدينا iyo fariimihiina iyo faallooyinka ka bixinaysaan iminka ayaan diyaar u nahay oo aan idin akhrisan doonaa, kadibna waxaan weydiin doonaa sheekha insha allahu tacaala ciddii marka u baahan wax su-aala qabta insha allah. Soo dhawaada. Sheekha, waxaan maqlay cuntada yahuudda in la cuni karayo marunba. Cuntada yahuuddu barnaamijka kuma saabsisanayn. La xawla walaa quwwata illaa billah. Barnaamijku kuma saabsana cuntada yahuudda, wuxuu ku saabsiisan yahay barnaamij walaalayaal. Jazakum allahu khayran. Dokh.com, marka dokh.com haddaad wax su-aala ka haysaan ku soo dhawaada insha allahu tacaala. Allah ha idin barakeeyo. ويهي إن شاء الله تعالى وحان جعلهي إن أن هل كان سمردة أن إذن كتوصو ويب سايت كورت مجي عيسى ويب سايت كا أما بقى مجي عيسى إن شاء الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا ليال بوغ waxaa la dhahdaa magaciisa dokh.com, waxaa la dhahdaa dokh.com. طبعا waxaa ka horeynaya www.dokh.com waa mareeg ama waxa weeyaan oran karnaa waa website ama waa bog. Waxaad tegaysaa google, haddaad u baahantay google ayaad aadaysaa, kadibna waxaad uga sii gudbaysaa. Markaad google aad gashid, waxaad ku qoraysaa google dokh.com ayaad ku qoraysaa dokh.com. Markaad qortid, waxaa kuusoo baxaysa boggii baa kuusoo baxaya, bogga bejkiisa ugu horeysa ayaa kuusoo baxaya. Gaar ahaan meesha ugu horeysa waxaa ku qoran dhammaystir iimaankaaga, leannoo walaalayaal guurku wuxuu inoo dhammaystirayaa, guurku wuxuu inoo dhammaystirayaa iimaanka. Marka halhaystaas ama yani kelimadaasna waa mid ku habboon, dabcan meesha waa mid ku habboon weeye. Jazakum allahu khayran walaalada soo qoray dokh.com. waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan usoo qortaan dokh.com. D-da ugu horeysa maaha mid kabitaal ama mid weyn, maaha, waa dokh.com. da-du ama dhiidaasi waa mid yar weeye, www.dokh.com. marka walaalku marka uu soo galay, wiil iyo gabadhku doonaba, wuu is-rajistar garaynayaa, wuu isdiiwaan gelinayaa. Markuu isdiiwaan geliyo, waxaa ka horeysa shuruuda ayaa jira qoraal meesha ku qoran. Shuruudahaasaad aqbalaysaa, waad akhrisanaysaa. Shuruudaha markaad aqbashid, ayaad u sii gudbaysaa bogga, kadibna waad isdiiwaan gelinaysaa. Isdiiwaangelintana waxa weeye email haddaad leedahay, waa inaad email haysataa, waa waajib weeye taas. Waa inaad email aad leedahay, emailkaas iyo magacaaga iyo password aad samaysanayso, ama kelimada sirta waxa loo yaqaan ama password ayaad samaysanaysaa. Laba jeer baad ku celinaysaa, kadibna markaad intaa ku gashid magacaagii iyo emailkaagii iyo passwordkii aad samaysatay, intaa maadkal ku qortid, wuxuu kuu gudbinayaa bejka loo yaqaano ciwaankayga, ciwaankayga ama my profile ama ciwaankayga. Dabcan af soomaali buu ku qoran yahay, intood badan af soomaali buu ku qoran yahay. Marka waad fahmaysaan, kadibna waxaad buuxinaysaa walaalayaal meelihii bannaana. Matalan, magacaaga ayaad qoraysaa rasmiga ah, magacaaga caadiga. Waxaad ku xijinaysaa magaca aabbaha, waxaad ku sii xijinaysaa jinsiyadda aad leedahay, jinsigaaga. Jinsigu waa lab iyo dhidig, ama nin iyo gabadhka aad tahay baad qoraysaa iyadana. Sidoo kale waad qoraysaa raadinaya, maxaad raadinaysaa. Haddaad lab tahay, dee haweeney baad raadinaysaa, soo maaha. Haddii aad dhidig tahay ama gabadh aad tahayna, waxaad raadinaysaa dee nin wey. Marka ciddii aad raadinaysana waad qoraysaa lab iyo dhidig kii uu yahay.
waxayna ku xidhan tahay jinsigaagu ku yahay, waxaad qoraysaa da'daada ama cimrigaagu inta uu yahay baa sidoo kale laga rabaa, dalka aad joogtid ayaa sidoo kale macluumaadka lagaga baahan yahay weeye, iyo magaalada aad joogtid iyaduna waa macluumaad lagaga baahan yahay. Intaa markaad qortid, intaas waa macluumaadkaagi personalka ah ama sida gaarka ah wey. Wixii ku sii xiga waa macluumaadkii xagga waxbarasho ama tacliintaadii ama waxqabadkaagi kale. Tusaale ahaan, waxa ku sii xiga macluumaad ka bixi waxbarashadaada, macluumaad ka bixi waxbarashadaada, iyadana waxaad ka bixinaysaa macluumaad ku saabsan waxbarashadaada iyo si hadhow toole qofkii aad raadsanaysay markuu akhristo waxbarashadaada ama uu akhristo yani profilkaagi xaggi waxbarashadaada heerka ay gaadhsiisan tahay, haddaad secondary ka baxday, haddii aad dugsi hoose ka baxday, haddaad dugsi sare ka baxday, haddaad heer jaamacadeed gaadhsiisan tahay, si qofkii hadhow tole markuu profilka uu akhristo uu u dhaho allaylehe adiguna isku waxbarasho waxbarashada aad baratay iyo waxbarashada waa mid isleh oo markaa yacni isku nooc ah oo deetana qofkii uu ku xiisayn karaayo oo markaa halkaas laga akhrisan karaay. Marka taasina waa muhiimo, waxbarashadaadii waad qoraysaa wixii aad baratay, haddii qur-aanka kariimka tahay, haddii culumta kale islaamiga ay tahay, haddii ay tahay dugsiyada kale caadiga ah, akademiga ah, dugsi hoose, mid dhexe, tii sare ilaa heer jaamacadeed, waad qoraysaa. Taa waxaa ku sii xigta oo la qoraya iyadana macluumaad baad ka bixinaysaa shaqada aad ka shaqayso ama shaqada aad hayso. Haddii aad haweenay tahay, waxaad ku qori kartaa gurijoog, waa shaqo rasmiya weeye, iyadu laftigeedu waa shaqo ayaa loo ictibaarinaya. Shaqooyinka kale haddaad aad haysidna waad ku qori karaysaa insha Allah. Sidoo kale su'aal muhiim ah ayaad ka jawaabaysaa oo ah guur hore ma soo martay? Guur hore ma soo martay? Waa muhiim iyadana inaad ka jawaabtid inaad guur hore soo martay, si qofka markaa hadhow tole ku danaynaya, qofka ku danaynaya uu markaa ugu sii talagalo in qofkani yacni shaqsigaas inuu guur hore soo maray iyo in kale. Way taasina waa muhiim wey. Sidoo kale waxaa muhiima su'aasha kale ee ah caruur ma leedahay ama ubad ma leedahay, laanno guur markuu dhacayo ama zawaaj markuu dhacayo waxaa muhiima inay dadku ay og yihiin ubadka. Markaa haddaad xitaa ubad leedahay, ubadkaaga dafiri maysid, ee ubadkaaga waad sheeganaysaa caruurta intaasaan leeyahay guurdoon baan ahay baad leedahay, haddaad guur hore soo martay ama xaasad leedahay iyadana waad sheegaysaa. Marka waayahay intaa markaad buuxbuuxisid, waxaa kale aad buuxinaysaa walaalayaal, qof noocee ah ama sifo noocee ah ayaad markaa waxa weeye shaqsi noocee ah ayaad sifadeeda aad raadinaysaa. Sheekhu wuxuu leeyahay telefoonka loo qoro waayahay, telefoonka waan u qori doonaa insha allahu tacala. Waxaan ka codsanayaa walaalada bogga diinteena oo nasteexo in ay siiyaan telefoon lambarka, telefoon lambarkayga ay siiyaan, waxayna iga soo wici karayaan walaaladu dhanka whatsappka oo keliya. Fiber hadday soo wacaan ama meelo kale haddii ay soo wacaan ma aqbalayno insha allahu tacaala. Waxaan aqbalinaa oo keliya dhanka whatsappka walaalada raba inay ka qayb qaataan ama macluumaad ay weydiiyaan sheekheena oo weli ilaa iyo hadda waqtigiisa inoo horeeya oo si toosa ugu jira. Barakallahu fiik. Waxaan ku sii soconayaa oon ku sii shaqeeyaa weli macluumaadkii aan ka bixinayay bogga ciwaankayga ahayd. Haddii alla ka dhigo diyaar ma u tahay guur ayaa sidoo kale iyadana ah su'aasha lagu weydiinay, iyadana waad ka jawaabaysaa inaad diyaar u tahay iyo inaad dheeldheelaysid sida loo kala saxa. Markaa ma ka soo bixi karaysaa mas-uuliyadda guurka? Iyaduna waa su'aal kale waad ka jawaabaysaa. Iyadana balwad ma leedahay si loo hubsado inuu shaqsigaasi balwad uu leeyahay? Iyo in kale waa inuu ka jawaabaa balwad malihi. Haddaad balwad leedahayna markaa balwaddii ood qorisaa qaad iyo sigaar iyo wixii la midka ah. Ilaahay markaa subxaana wa tacaala ha ka soo hanuuniyo walaalada muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Intaa markaad qortid wuxuu ku siinayaa meel blank ah, meel yacni bannaan. Meesha bannaan waad waxaa loogu talagalay macluumaadka dheeriga ah ama informationka dheeraadka ah ee aad u baahan tahay ama aad isleedahay qofka kale ayay anfacaysaa, taas baad sii qoraysa. Ama wixii aad qortay ayaad u bedeli karaysaa luuqad kale sida afka ingiriisiga oo kale aad u bedeli kartaa, ama waxaad kaloo shuruudo ayaad ku xidhaysaa qofkii. Matalan waxaad dhahaysaa qofka aan anigu raadinaya waa inuu dalka hebel uu joogaa ama waa inuu magaalada hebel uun ila jooga. Yacni shuruudaha aad ku xidhaysid iyo waxyaalaha kale ku dheeraadka ah ayaa meesha blanka ah ama meesha loogu talagalay qoraalka aad ku qoranaysa, ama macluumaadkaagii baad tarjama karaysaa oo aad u turjumaysaa luuqadda afka ingiriisiga ama af carabiga
ama af Swedishka ama afka Dutchka iyo marba luuqadii kale aad garanaysay ayaa ama ciddii aad islahay noloshaha kula wadaagto aad danaynaysay marka qaabka markuu qofkii uu buuxiyo profilekiisi iyo ciwaankiisi wuu u dhammaystiran yahay, kaliya wuxuu u baahan yahay markaa inuu xidhiidh uu la sameeyo dadkii kale ama walaaladii kale iyaguna onlineka sida tooska ugu jiray. Laba qaab ayaad xidhiidh ula sameynaysaa, laba qaab ayaad xidhiidh ula sameynaysaa. Qaabka koowaad waxa weeye adigoo marka waxa weeye warqad u dira, adigoo warqad u dira, marka warqad baad u diraysa sida waraaqaha caadiga ah ee Facebookka warqada la isugu diro ama emailada ama inboxka la isugu diro kale, saas oo kale waad ugu diri karaysaa. Ama life baad ula hadli karaysaa hadduu qofkaasi online uu yahay, life ayaad ula hadli karaysaa hadduu shaqsigaasi uu online uu yahay, oo aad markaa su-aalo u weydiinaysaa ama aad la xidhiidhaysaa ama haddii aad isku qanacdeen iyo waxaas idinka idin taalla, marka idinka idin taalla. Intaas waa macluumaad yar oo ku saabsiisan qaabka barnaamijkan dox ama website-ka dox, qaabka aad u adeegsanaysan insha allahu tacaala. Waxaan u gudbayaa ama chaniska iminka aan siinaya markan walaalada telefoonka ayaad soo waci doontaan insha allahu tacaala. Waxaan ku codsanayaa walaalada in boga diinteena waa nasteexo, ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Haddii aan idinku dheereeyay iga raali ahaada, telefoonka waan idin siinayaa, iminka waan qabanayaa insha allah, iminka telefoonada waan qabanayaa insha allahu tacaala. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم من مغلي سولا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلولا هيا أهلا وسهلا. 100 سؤال قبل تولا. هيا waka xumahay uu ka go'ay telefoon lambarkaas uu ka go'ay ayaan filayaa uu soo noqon doono insha allahu tacaala, waanu jawaabi doonaa haddii alla ka dhigo. Su-aal qoraal ba halkan lagu soo qoray. Qofka haddii uu yahay 14 ama 15 ka warrama da'diisu, su-aal wanaagsan weeye oo walaal ay soo qortay. Waxaa la ogolyahay 18 sannadood wixii ka weyn, 18 sannadood ciddii ka weyn ayaa isdiiwaan gelinaysa. Haddii uu qofku 18 sannadood uu ka yar yahay isma diiwaan gelinayo, waxaana diidayaa shuruucda dalka u taalla iyo wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale shuruucda caalamiga ah ayaa diidaysa ilmo markaa 14 ama 15 ama 18 wixii ka yar lama ogolaanayo, lama ogolaanayo. Waa inuu 18 uu qofki uu ka weyn yahay. taasina waa intaa weeye. barakallahu fikum. su-aal aad wanaagsan weyn, su-aal aad wanaagsanna weeyaan. jazakallahu khair. ha asalaamu calaykum, may maqlay salaam? ha waa ku maqlaya walaal, soo dhawow su-aasha. ha anigu waan ku maqlayaa. ha asalaamu calaykum, may maqlay? waxa weeye ma garan karayo ciladaas. markuu in yar uu hadla ayuu ka go'ayaa. ma insha allah haddii ay ciladii ku timaado qoraal ahaan baad noogu soo gudbinaysa. maxaa la iska diiwaangelinayaa oo la qabanayaa? waxaa la qabanayaa waxa weeye guurdoon ciddii ah ee diyaar ah oo keliya ayaa isdiiwaangelinaysa. dadka walaalada iska diiwaangeliya dox.com oo tiradoodu ilaa 2000 ay sare u dhaafiso insha allah. 2000 sare way gaadhayaan ama way ka badan yihiin. waxay walaaladaasi diyaar u yihiin, guurdoon ayay diyaar u yihiin, hable iyo wiilalbana way leeyihiin. miiskii ay ku wada hadlayeenna waa loo diyaariyey, halkaas bay markaa ku wada sheekaysanayaan sheeko markaa wax weeye tii islaamku uu ogol yahay. ma aha mid ikhyaaliya ama arrimihii kale ee yacni diinteena aan salka ku lahayn. waa tii rasmiga ahayd weeye. guur haddaad diyaar u tahay, guur baan diyaar u ahay. maygu qanacday, maygu qanacday, bes intaa wixii dhaafsiisan annagu ma ogolin. khalaas, haddii aad isku qanacdaan oo dookhiina ay noqoto oo calaf isku yeelataan, alxamdulilah, waan soo dhaweynaynaa. laakiin haddii meeshu ma noqonayso meela iska haasaa wayahoo u soo indhaha un bal markan wax weeye waqtiga uun aad ku lumisid, may ma soconayso taasi walaalayaal. waa inay noqotaa mid rasmiya oo shuruudaha ayay ka mid tahay waa inaad diyaar aad u tahay. marka dad aan isku meel joogin miyay isku xidhmi karaan? nacam xanaan, aad baad u mahadsantay, barakallahu fiik, waa su-aal wanaagsan weeye. haa, xawla alcaalam, adduunyada meeshaad joogtid, xitaa haddaad joogtid Brazil iyo Venezuela iyo subxaana allah haddaad joogtid Bangladesh, meeshaad joogtid adduunyada ka joog, dox.com waa mareeg, waa meel internet ciddii haysatun baa geli karaysa, waana qofkii iska diiwaangelinaya.
qofka kale markaa dee ayay ku xidhan tahay, doonaya inuu isaguna guurdoonka ayay ku xidhan tahay in uu uu diyaar u yahay inuu shaqsi kale uu noloshiisa la qaybsado oo meel kale jooga. Qofkaasay ku xidhan tahay annaga, taasi mid yani waa mid shaqsiya weeye qofka ku xidhan tahay, annagu kama jawaabi karayno. Laakiin xagga isdiiwaangelinta, meel kastoo aad dunida ka joogtid, haa waad isdiiwaangelin karaysaa, taasina saasaan dhihi karaya insha Allah. Su'aalo badan ayaa markaa idhaafay oo aan jeclahay inaan dib ugu laabto insha Allah. ويهي ها السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم والله من مغلسة ويا عود كان من مغليو ما قرن كريو وحلقي يا باي انو شام كفراب بدن ويهي اسمه مغلن. ويهي سؤالي هي أيان ديبو قلها بنيا. السلام عليكم ولال. وي سورتا قشي أيو اللي يا السلام عليكم وان استيوان قليي وان اي سورتا قشي ما شاء الله هديا استيوان قليسي ومعلومات هكياد بحسي مصطفى وحن لان هاي ولا ليال هل كاسد كاسي وذيسا ان شاء الله. مر بان جعل هين عن سوى نكسن أنه معلومات حق التكنيك هذا يقابك واستعمال يقف الشخص يقول استعمال هين عن يدي سوى قد بنا إن شاء الله تعالى. وهي هاي شيخو باسورد كي أيو إي قادن وهي محان سمية أدي باسورد كو كو قادن وهي waxaa jirta qaab passwordka aad ula soo aad u heli karaysid ama password cusub aad u samaysan karaysid. Waxa weeye taasina in aad gelisid emailkaaga markaad gelisid ayaa waxaad leedahay forget password. Waxaan ilaawi yani waxaan i halmaamay passwordkaygii, markaa wuxuu ku dhahayaa emailkaaga geli, emailkaaga gelinaysaa. Haddii emailkaagu uu ku diiwaangashan yahay, message ama fariin buu kugu soo dirayaa emailka, markaa emailkaad ka akhrisanaysaa. Yada qaab kana insha Allah marban markaynu arrimaha xagga teknikada ka warrami doona ayaan insha Allahu taala aynu ka warrami doona. Hadala ka dhigo wayahay Allah idin fududiyo inta isqabtana. Alla subxaana wa taala isu barakeeyo. Aamiin. Aad baad u mahadsan tahay Faiza, jazaaka Allahu khayran. Sidee bay isu arkayaan labada qof ay wadamo kala duwan jooga? Waxay isu arkayaan sida Facebook aad isu aragtaan, ama sida iminkaba aad ii arkaysid oo kale, ama xidhiidhka qoraalada iyo emailada waa saas oo kale un weeye, wax ka duwan maaha. Saasun bay isu arkayaan ama ay walaaladu ay u xidhiidhayaan. Dee hadhow annagu waxaan ugu talagalnay dookh.com, waxaan ugu talagalnay isbarashada un inay dadkii markaa marka ugu horreysa bal horta inay isbartaan, iyo caqabadii markaa walaalayaal hortaagneyd ee ahayd baahida loo qabo meel ay ku wada hadli karayaan, meel ay walaaladi ay ku wada hadli karayaan, oo sidoo kalena waxa weeye diinteenna markaa waxa weeye aan ku xadgudbaynin ayay u baahnaadeen. Taana alxamdulillah rabbil caalamiin waa loo diyaariyey. Marka waxa weeye ka faa'iidaysigii un baa hadhay, ka faa'iidaysigii ayun baa hadhay. Waayahay telefoonka ayaan qabanaya insha Allah. Assalaamu calaykum, ma maqlay sawlow? Halo. Ha, assalaamu calaykum, ma maqlaysaa? Haye walaa su'aashaada haddii ku soco, haddii su'aashaada na weydiinaysid. Dadka iska diiwaangeliyay ma dad hadda ka hor isguursaday ayaad ma fahmin su'aashaas. Dadka iska diiwaangeliyay cid walba way yeelan karaan, cid walba way yeelan karaan. Su'aasha wuxuu ka jawaabayaa shaqsigii, wuxuu ka jawaabayaa guur hore ma soo martay. Haddii guur hore uu soo maray, haa buu dhahayaa. Haddaan guur hore soo marayna dee mayan buu leeyay. Marka taasina waa su'aal shaqsiya qofka cid isdiiwaangeliyaysa bay khusaysa. Asalaamu calaykum, ma maqlay sawlaw?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا سلو، بارك الله فيك. نعم نعم جزاك الله خيرا. ها سو ناكسن خير الله في سيو مر كورون كاغا ما حد علينا ان اد نلا سخري داي اي ان اد نغلا قيب قاده برنامج كا سؤال شاد ولا حد ياس كو دينا كجوابو برنامج كو وحوي مدو سو سوداي ما ها برنامج من كبلامي ان وحو سوني مي كلا شان بلود اي سوني ان انتي رمضان كدم بيسي ان اونلاين من نسو جلين او بيشي رمضان بانو نسشدا بلوني iminka ayaan dib haddana aanu bilownay haddii alla ka dhigo insha allah. Barnaamijku wuxuu ku saabsiisan yahay wiil iyo gabadh guurdoon ah. Waa guurdoonka oo keliya weeye, ciddii guurdoona wiil iyo gabadh ayaan u diyaarinay meel ay miis ay ku wada hadlayaan oo bog internetka ku yaalla oo magiciisa la dhado dookh.com. Halkaa qofkii dookh.com websitekaas uu iska diiwaangelinayaa, macluumaadkiisa ayuu qorayaa shaqsiga ah, magaalada uu degan yahay, iyo waxbarashadiisa iyo shaqadiisa, iyo sidoo kale haddii uu xaas leeyahay ama guur hore uu soo maray caduu caruur leeyahay ayuu qorayaa, iyo inuu guursada inuu diyaar u yahay inuu mas-uuliyadda ka bixi karaayo. Intaa marka uu qoro qofkii, wuxuu markaa la xidhiidhayaa oo uu si toosa iyo si dadbanba labadaba ula xidhiidhi karayaa walaaladii kale ee iyaguna iska diiwaangeliyay bogga ee iyaguna guurdoonka ahaa ama guurka diyaarka u ahaa. Sidaasuu yeelayaa xidhiidh baa dhex maraaya, si laifa way wada hadli karayaan haddii labada shaqsiba ay online yihiin. Haddii aanay mid uu online yahay ka kalena uu offline uu yahayna waraaqo ayay isu dirayaan. Marka xidhiidhku saasuu ku bilaabmayaa. Qaabkan ugu talagalayna waa qaab islaamig ah oo shareecada islaamka waafajisan. Haddii aanan aragno wax diinta islaamka ka hor imanaya ama dhaqan xumaha noqoto ama wax kaloo eed oo nala soo jeediya haddii noqoto, waan ka joojinaynaa taana, waan cadaynay dhowr jeer horena waanu sheegnay. Marka barnaamijku guud ahaan haddaan soo koobo sheekh, waa siyaas ugu saabsan yahay. Baarakallahu fiik. Barnaamijka su-aasha dambe oo raba inaan ku weydiiyo waxay ahayd dhanka akhlaaqiyaadka iyo dadkani waa dhalinyaro, haddii telefoonadooda laysu qoro waxaa laga yaabaa waxyaabo ka baxsan shareecada islaamka iyo in dadku ay sii isticmaalaan. Oo markii aan saa kuleeyahay in dadku waa muslim oo de way garanayaan qof walbana dembigiisa saa iska leh oo ilaah inuu ka baqo asagay saaran tahay. Markaan saa kuleeyahay waxaan arkay dhalinyaro barnaamijkan oo kale waday oo barnaamij guurdoona waday oo aanu maleynaya inay joogeen waddankan Ustari, aanu Jarmalkan kaala soo hadlayaa. Marka qaabka ay u wadeen ma jeclaysan, waayo dumarkii iyo dhalintii markii way isku xirayaan telefoonadii bay dadku kala qorayaan. Markay u kala qoraan wax badan oo kondishina amaba sharuuda oo ku saabsan mare wacyigelin badan oo dhanka diinta islaamka oo cashiro laga siinayo iyo waxaan inay tahay wax guur oo rugni islaam ah oo aada u weyn oo mas-uuliyad ah oo badan mar jiraan. Marka mararka qaar waxaan is yiri amay meeshaasi wax kale ka dhashaan. Jazakallahu khairan, waad mahadsantahay walaal. Naam, emailka iyo qofka shuruudihiisa inuu meesha ku qoray iyo wuxuu yahay iyo in waxaani dhab ay ka yihiin iyo in uu asaga ilaahay ka baqa iyo in guur xalaala uu yahay waxaan iyo kondishinada iyo qaabkood u qorteen aad baan ugu qanacsanahay. Waxaan kaloo ku qanacsanahay inaad tiin rag culimo oo wanaagsan oo dadka diinta looga daydo oo dadka wacyigeliya inaad tiin oo muhiima. Marka meeshii lagu guuleysan lahaa inay tahan filaya Allah ibarak fiik. Subhanahu wa ta'ala waa kan leh wanka xulayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum jazakumullah in yakunu raayu nimullah min fadli. Marka guurkuna waa wax wanaagsan, waa wax barakale, waa wax xasanaada. Wakii xadiidkii ahaa qofka haddii uu guursado wuxuu kaamilay diintiisa kalabar. Marka aad baad u mahadsantiin, waan isoo dhaweynayaa runtii waa arrin aad loogu farxo. جزاك الله خيرا خير الله سيو. طبعا أرين دوانها صعص بناتنا واد كده واتي أرين تانا وحن شعلاين وشيخي شيخي الشيخ أحمد نجحتور وكهد له هدي على كده إن شاء الله وانا كل نقطة دونا إذا كان كهد لدونا أو سؤال شانا عن شعلا هينا سيو وكشوابه
وانا سؤال طبعا ماشي تالا ويي ان لقاها هادلو او ان ليس ويدي انا ماشي كوها بون ويي وانا كاقا مهدرين لنا ولال سيدة وناكسين ان نقرأ قيم قادة. بارك الله فيك. أقول ما سنتين شيخ وانا فرصة سبوية. بارك الله فيك وجزاك الله خيرا. هاي ويا هاي شيخ عيان سواش سؤال مهم ويا شيخ عيان يمك وعيا يسجن ويدني. السلام عليكم شيخنا بمغلس. ها السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا شيخ الله كبركيو. سؤال أد مهمة طبعا أيا ولا لدو أي نويديين سؤال شاسنا واحد كوسا في سنتهاي سؤال شاسنا واحد كوسا في سنتهاي لو أنا هن واحد صوكر داي معناها إن سيدا وهذا الكود لقي een walaalaya laftigooduna laga yaabo inay khayr doonayeen ama inay ay dad muslimiina in ay guur xalaal ah u dhaxmaro iyaga laftigoodu fikradoodu laga yaabo inay sida ay tahay laakiin xaqi teknikada ayaa laga cabanaya. Marka sheekh maxaad ka sheeg lahayd arrinta ama aad ka oran lahayd ama tala ka bixin lahayd? Barakallahu fiik. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ذوي التقى. وبعد نرسل لك هذا ودن بهذا الإله سبحانه وتعالى هبركي إن أركتي سدير آدي كأقرحان إن لو داري وأن دري سنري وأنا رمتي وأيضا تم دم بي وحصوب حي وأيه ودن بي دد حقيقة عندي كرو أنا ماشي ساكت إن عكلان كريستاري أيوه waxa marka aad qabanayso marna waa talaafka kan talaafka kan dad waxas waxa waxaan arkaa inay ciyaar tahay oo de wax ma aragtay aan mir dhal lahayn. Ilaahay wuxuu marqaati ka yahay in aduuna walaalkaa dadka leebka dhowda dihin inaad marqaati ka tahay inay nagu